kulanto wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadan qeybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aadan maxamed nuur aada madoobe oo kulamo wada jira ka wada magaalada nairobi ee dalka kenya shirka ay ka qeybgalayaan shirarka kale gooni goonida oo jira iyo sidoo kale olo olaha soomaaliya ay ka bilowda kenya xilligaan guddoomiye aada madoobo looga maarmi waayo qodobada qaar iyo saxiixooda warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa wararkeena kale waxaa ka mid ah muxuu yahay heshiiska shidaal ee laguu saxiixayo gudaha dalka kenya kaasoo laleeyahay waxaa goobjoog ka noqon doona madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya muuqaalkan ayaan kuusoo gudbi doonaa dowladda kenya iyo dowladda ethoobiya ma waxay rabaan in shabaab ay qabsato soomaaliya xogta dalalka dariska la ah soomaaliya oo si hoose so u hubeynaya kooxda argagixisada iyo duulaanka itoobiya ay bilowday inay kula safato kooxda argagaxisada hubka qarsoodiga la geeyey magaalada jirib ee laga keenay dalka itoobiya iyo macluumaadka suldaanka t fol ayaan kuusoo gudbi doonaa madaxweynihii horeda soomaaliya shariif sheekh axmed oo ololaha mucaaradnimada looga adkaaday hoosu dhac ku yimid miyow la heshiyey madaxweyne xasan shariifku bashaarada daran ee uu la kulmayo madaxweynihi horeeda soomaaliya iyo dowladda soomaaliya uu ka dalbada mashaariic in la siiyo xilli weli kor loo hayo liiskii safiirada ey soo gudbiye la magacaabin warbixin kaleoo ku saabsan ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa iyo qodobkeenna doodda ee sidee u aragtaa daawade in madaxweyne xassan afartan maalmood gudahood afar mar uo kusoo laabto magaalada nairobi ee dalka kenya arintaas ma qurux badan tahay bal qeybta commityga nagula wadaag aragtidaada sideed u aragtaa afar mar afartan maalmood n l wad so madaxweynaha هuuriyada xasan sekh مaحamud w k ahai dawada iy aad warkee dawadya eelanka tv a bada agu ira waa markaas la wadana aa la wadagnaa si wada jira oga somaalia ka ira inagoo markaas hadba dhin ka eena wa e, sidoo kale e, aaad walba soo elinaa ubeke iyo barteena twitterka niyiiska soomaalia oo dhan inagoo soo uruurin xog walba oo soomaaliya ku saabsan aba soomaaliya ka jirta intaas marka inayd nala fahantaan ayaan rajaynayaa dabcan aan saacad walba aan soo gelino xogo iyo sidoo kale warar sugan oo tafaftiran ee nagu xirnaada oo nala jooga insha allah ad mahasantiin warkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaliya xasan sheikh maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya aadan maxamed nuur aada madoobe labadaba waxay ku sugan yihiin hadda magaalada nairobi ee dalka kenya waxaana ay ka qayb gelayaan kulamo shirka madaxweynuhu ka qayb gelayo iyo shirka guddoomiyuhu ka qayb gelayo kasocow waxaa jira kulamo kaloo gaargaara oo markaas ka socda isla nairobi iyo kuwo lagu wado hadda kadib inay dhacaan abay qabsoomaan taasoo ka dhigaan in diiradda lagu saari doono iyagana qodobo cul culus iyo sidoo kale e heshiisyo culusoo la gelayo kuwaas oo la soo waranayo inay qeyb ka yihiin qorshayaasha iyo ajendayaasha ee ay u tageen madaxweyne xasan iyo guddoomiye aadamadoobe isla magaalada nairobi ee dalka kenya haddaba safarka madaxweyne xasan sheekh maxamuud saddex ujeedo ayuu ku kutumaa sidan ku sheegna warar hore aynu ku baahino boggaan mid in dowladda kenya u kala gorgortamo hogaamiyaha jubbaland midda labaad shirka uu ka qaybgalayo iyo midda saddexaadoo ah qorshaha ciidanka adnisbixitaankooda farriinta dalalka ciidanku ay ka joogaan soomaaliya ay bannaanka keeneen iyo sidoo kale efarriinta madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada nairobi ko wuxuu ka qeyb galayaa shirka sanadlaha ee bangiga horumarinta africa kaasoo ka furmay isla dalka kenya waxaana diiradda lagu saarayaa qodobo dalalkan ku midaysan shirkan oo ah mid heer madaxweyne ayaa waxaa ssanadkan diiradda lagu saarayaa dib u qaabeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee africa shirkan waxaa ka soo qeybgeli doona aba kasoo qeyb galaba madaxweyneyaasha dalalka afrika qaar badan oo ka mid a iyo madax kale oo ka socda bankiga horumarinta africa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kaleoo ka socda dalalka africa kuwaas oo goobjoog ka ah shirkan soomaaliya ayaa heer fiican markaasi ka gaartay toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadda sida ay sheegtay xukuumadda xamse cabdi bare e tallaabooyinka dhanka horumarka maaliyadeed ee uu dalkeenu qaaday ayaa horseed u ah in dalka laga cafiyo dayntii lagu lahaa isla markaana haydaha dhaqaalaha adduunka sida walde bank i m f iyo sidoo kale hayadaha kaleba ay ku ammaanaan dowladda soomaaliya kaalinteeda siday uga soo dhalaashay qorshihii dayn cafinta taasay ku kasbatay ama sababtayba in laga cafiyo deyntii soomaaliya oo wax badan ku soo kordhi karta meeqaamka iyo magaca soomaaliya safarka madaxweyne xasan ee nairobi ayaa noqonaya kiisii afaraad muddo bil gudaheeda oo uu ku tegay isla dalka kenya madaxweynaha soomaaliya ayaana ka mid a safaradaas ee markaas uga qeyb galay shir waa shirka madaxda africa bankiga adduunka oo lagu qabtay nairobi halka uu mid kale oo wadaxaajooda dhanka gobolka uu kala qaatay madaxweynaha kenya william ruto iyo sidoo kale xubno kaloo ku sugan isla magaalada nairobi ee dalka kenya haddaba dabcan shirkan ay ka soo qayb galayaan madaxweyneyaal ra-iisal wasaarayaal wasiiro iyo xubno kalo markaasi ka socda bankiga horumarinta africa ma laga yaabo in madaxweynaha soomaaliya uo markaas mar kale lagu cadaadiyo inuu la kulmo ra-isal wasaaraha etoobia doctor abi ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in cadaadis noocaasa uu jiro wallow xogtan weli aysan dhamaystirnin dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya aadan maxamed nur aada madoobe iyo wafdiga u hoggaaminayyag iyaguna ku sugan caasimadda dalka kenya nairobi waxaana halkaas ay uga qeyb galayaan shir guddoomiye aadamadoobe ayaa markaas shirkan toddob iyo tobanaad ee guddoomiyeyaasha baarlamaanka wadamada ku bahoobay ururka waa urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga africa oo saacadahay nagu soo aadan ka furmi doona magaalada nairobi waxaana shirkan looga hadlayaa xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta agendayaasha ururka iyo go-aano kaloo waaweyn aada madoobe ayaa guddoomiyaha waa aadamadoobeiye sidoo kale wafdiga la socda ayaa ku sugnaa doona magaalada nairobi ee dalka kenya muddo hal todobaad ku dhow sida warbixintu ay nagu soo gaartay e shirarkaas ka sakow marka waxaa jira qorsheyaal kalo waaweyn oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay si wada jira uga qeybgeli doonaan kulamadaceedyo ayaa sidoo kale jira oo lala yeelanayo madaxweynaha kenya guddoonka baarlamaanka kenya iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo heshiisyo culus ayaa lagu gelayaa isla magaalada nairobi ee dalka kenya dhinaca kale markii aynu egno muxuu yahay heshiiska arrimaha shidaalka ee looga maarmi waayoy guddoomiye aadan maxamed nuur aada madoobe ilo wareeyo ku sugan magaalada nairobi ee dalka kenya ayaa suldaanka t v u sheegay in madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud guddoomiyaha golaha shacabka iyo isaguba ay goobjoog u noqon doonaan heshiiskan shirkado laga leeyahay dalalka reer eurub qeyb ka mid a oo ku sugan aba fadhigoodu yahay isla kenya ayaana goobjooga oo lala saxeixanaya heshiisyada shidaalka dowladda soomaaliya ayaa si weyn ugu hamuun qabta inay wax badan ka bedesho qorshihii ee soo saaritaanka arrimaha batroolka ee soomaaliya waxaana la soo waranayaa in qodobadan iyo qorshahan ay yihiin kuwo deerada lagu saarayo soo saarka batroolka soomaaliya si looga maarmo gacan horsiga soomaaliyana y isugu filnaato turkiga kasacow waxaa la leeyahay in lagu wareejiyey turkiga arrimaha shidaalka haba batroolka ee soomaaliya haddana waxa jira in dalal kale oo si weyn u doonaya ay jiraan dalalka khaliijku sidoo kale qeyb ka mid a ayaa iyagu doonaya wallow aysan u suurogelin rajadii iyo rabitaankii ay ka lahaayeen inay ka helaan soomaaliya guddoomiye aada madoobe iyo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud si wada jira ayay heshiise ku saabsan arrimaha batroolka ugu saxiixayaan magaalada nairobi ee dalka kenya waxaana halkaas ka bilaaban doona sida xogtuu sheegayso kulamo gooni gooniya kuwo joogto ah iyo sidoo kale kulamo kaloo waaweyn oo u dhexay doona hogaanka dal kasoo qeybgelaya shirarka iyo madaxda soomaalida oo madaxweyne xasan uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaankuna uu qeyb ka yahay dhinaca kale hogaamiyaha jubbaland axmedoobe axmed maxamed islaam maxamedoobe ayaa lagu wadaa inta madaxweyne xasan uu joogo magaalada nairobi inuu soo gaaro warar kismaayo naga soo gaaray ayaana muujinaya in axmed uu maalinta berita tegayo ee magaalada e nairobi ee dalka kenya kulamo gaargaaran la yeelan doono hoggaanka dalka kenya warar gaar ayaa sheegaya in madaxweynaha soomaaliya iyo axmedoba wadi jir ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha kenya william ruto kulankaas faahfaahin rasmiya lagama helin iyo sidoo kale qodobada markaatiga looga dhigayo william ruto axmedna uu markaas doonayo inuu dowlada kenya la kaashado ajendihiisa ku saabsan joogitaankiisa jubbalan axmedoobe waxa ll sidoo kale marku kismaayo kasoo duuro u nairobi yimaado waxau hordhigi doonaa qodobo kaloo waaweyn wallow aan la ogeyn ajendayaasha rasmiga wxu kusoo kordha qodobkaas daawadayaal dibaan ka egi doonaa idinkuna aragtidin waa no muhim qeybta commentga nugula wadaaga wararkeena kale ayaanse eegeyna kenya iyo etoobia ma waxaay rabaan in shabaab ay qabsadaan soomaaliya dalalka diriska laa soomaaliya si hoose miyay u hubeynayaan kooxda argagaxisada qorshaha etoobiya iyo hubka la siinaya kooxda shabaab jilib waxaa la leyahay waxaa ka degay hub ka yimid etoobiya sidaas waxaa qoray wargeeska laga leeyahy dalka south africa oo warbixintan ku sheegay in dalalka colaaddu ay kala dhexayso soomaaliya kooxaha xag jirka ee soomaaliya ka howlgala ama joogaba inay si dadban oo bilaa-in dhalaana u taageerayaan taasoo ka dhigan midan la dhayilsa karin wargeeska degen waa wargees ka soo baxa dalka soud africaniraade ayaa qoray warbixintan wuxuuna ku sheegay ee in soomaaliya looga baahan yahay in wax badan ay ka bedesho xiriirkay kala dhexee dalalka qaar gaar ahaan kuwa diriska la dowladda etoobiya ayuu farta ku fiiqay wargeeskan waxaana uu sheegay in etoobiya kooxaha xagjirkee ka dagaalamaya soomaaliya si dadban oo hoose u taageerayso waliba inay hubgeysay jirib sil markaas loo xoojiyo kooxda al-shabaab si ay koonfurta soomaaliya uga xoogsadaan o uga xoogaabaan taasoo ka dhigan qorsho kaloo culus oo aan la dhayeelsa karin madaxweynaha kenyana waxauu yidhi saad la socotaan daawadayaal haddii soomaaliya ciidanka amisom laga saaro nimankaas ayaa la wareegaya maraykanku waa inuu nagala shaqeeyaa marka sidii arintaas loo xooji lahaa sidaas waxaa ku dooday madaxweynaha dalka kenya william ruuto taasoo dowladda soomaaliya jawaab ay ka bixisay ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda cali balcad ayaana wuxuu daboolka ka qaaday in arintaasi ay tahay gef iyo meel ka dhac loo geystay soomaaliya isagoo yidhi dowladda soomaaliya way haysataa ciidan ku filan oo soomaaliyeed oo ammaankeeda la wareegi kara wasiir dowlaha arimaha dibadda cali cumar cali balcad ayaa qoraal kooban oo uu uga jawaabay hadalka ruutu isagoo sheegay in marxaladda soomaaliya aysan ka mid ahayn middii ka dhacday afghanistan oo kale calibalcad ayaa qoraalkan ku baahiyey bartiisa twitterka xono soomaaliya ee sheegay inaysan khatar geli doonin haddii ciidanka admis waktigooda uu dhammaado ay uga baxaan soomaaliya meeshan wuxuu ka saaray cabsida ay muujinayaan wadamada diriska lah soomaaliya haddaba dowladda etoobiya waxa liyy si indho la-aan ah oo aan ka fiirsasho lahayn ayay u doonaysaa in shabaabku ay markaasi la wareegaan koonfurta soomaaliya haddii ciidankooda lagu qasbeynay ka baxaan si ba-an ayay u taageeri doonta dowladda etopiya la leeyahay waana qodob u baahan ka fiirsasho kooxaha argagixisada ee soomaaliya aada ayay markaas uga dawan yihiin e kooxaha ka dagaalamo afghanistan taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa ee in qorshaha qaar ay yihiin qorsho aan la dhaiilsa karin marka la qiimeeyo agendayaasha iyo aragtida iyo sidoo kale tallaabooyinka hor yaala william ruto waxa uu sheegay in xaaladii ka dhacday afghanistan mid lamid ay ka dhici doonto soomaaliya haddii markaasi la helin qorshe ka duwan sida hadda ay wax u socdaan oo dowladda soomaaliya ay wax u wado sidaas ayuu ku dooday waa wasiirka arrimaha dibadda wasiiruduulaha arrimaha dibadda ee soomaaliya cali balcad ninka markaasi la yihahdo hadaba madaxweynaha kenya william ruto inta uusan mareykankaaadin wuxuu la kulmay madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud farriintii loo diiban noocaas ma ahayn oo way ka duwnaed sidao wasiir calibalcadba ku sheega qoraalkiisa barta twitterka uu soo dhigay taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in dagaal cusub oo siyaasadeed uu markaas kadhaa ka dhex qarxi karo soomaaliya iyo kenya kaasoo ku saabsan ciidanka admis ee jooga soomaaliya hadaba madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kulankiisii nairobi isaga iyo william ruut wuxuu kala hadlay xaaladda ku xeeran safarkiisa washington iyo waxyaabaha uu la tagayo madaxda maraykanka uu la tegayo cusumaadan uu ka helay si gaar ah waxay deerada saareen arrimaha kuseeyo danaha labada wadan gobolka iyo sidoo kale guud ahaan kenya iyo soomaaliya wuxay kusoo korra qodobkaas daawadayaal dibaan kasoo gudbi doonaa wararkeena kale madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa laleeyahay hoosudhac ayaa ku yimid hankiisii iyo ololihiisii eedoorashada aba madaxtinimada iyo middii mucaaradnimadaba waxaana looga adkaaday dhinac walba hoosudha ayaana ku yimid madaxweynha soomaalia ayun u quurdhiibtay waxaana laleeyahay sariifku wuxuu doonayaa meel dhaqaale u doorashada kugal ka abuuro taasoo ka dhigan sababta uu bawer sherin ugu soo cecelinay dowlada inuulagalo ay tahay qodobkaas ayaana ah qodob weyn oo aan la dhayalsa karin marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo sidoo kale damaca madaxweyne madaxweynihi horee soomaaliya shariif sheekh axmed shariifka qorshihii uu soo jeediyay ku saabsanaa safiiro in la siiyo kor ayaa loo hayaa weli oo lama magacaabin markii wararku sida hordhaca suuqa usoo galeen dib aa loo dhigaa la leeyahay waxana suuragala in la magacaabo isla wiigaan ama wiiga ku xiga midkood taasoo ka dhigan in eshariifku markaas wiii ka dambeeya haddii loo fuliye ballanqaadkiisa iyo heshiiska wixii ka dambeeya uu la shaqey doono dowladda mucaaradnimadiisa iyo sidoo kale mansabkii ku saabsanaa in wax mucaaradan meesha ka bixi doono dad badan ayaa sidaasi qaba oo shariifka dhalalaya maanta siyaasadiisa wallow arintaas ay culays ku noqon doonto ee siyaasiyinta mucaaradku inay la xisaabtamaan dowladda taasoo ah qodob si weyn u dhaawici kara qorshaha iyo qodobada kusaabsan in mucaarad awood lola helo si beri ka maalin dowladda loogu soo toosiyo jidka saxda hadii ay ka leexato qodobkeena ugu dambee dooda ayaan gudagelaynaa daawadayaal qodobka dooda sideed u aragtaa in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud bil gudaheed bil iyo maalmo weeyaan bil iyo toban beri bil iyo todoba beri meelahaas weeyaan in afar maalmood safar oo ku taga magaalada nairobi seed u aragtaa dabcan madaxweynu shirar ayuu ka qaybgelay safrada qaar laakiin safar waxaa jira aa shirar ahayn oo madaxweynhu markaas si hoose ula kulmay madaxweyneha kenya iyo sidoo kale qodobo kale oo diirada lagu saaray arimaa ma jiraa madaxweyne bil gudaheed laba mar yimid soomaaliya madaxweyne wadankale ka socda oo bil gudaheed hada waa laba maro ale yimid soomaaliya ma jira arintaas marka soomaaliya maxay u dhimi karta caabad nuuceeb ayaase uga imaan karta wallow la leeyahay dooda waxay u muuqataa madaxweynuhu markaas ka maarmi waayey dad badan waxay qabaan oo arrintan xogogaal u ah in shirarka qaar uu ka maarmi karay madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh oo uu soo dirsan karay wasiirkiisa arrimaha dibadda wasiir dawlihiisa iyo wasiirada kale xukuumadda maadaama shirarkan ayihiin shirar loogu talagalay shaqooyinka looga hadlayo wasiiradu inay dhiraan dhiriyaan iyo sidoo kale inay xooga saaraan sidii helilahaye rajada ku saabsan in meesha ay ka baxdo qorshaha madaxweynu isagu markaas horboodayo oo loo arko midaa dan u noqon kari somaalia sidaas dad badan ay ku doodaab alo dooas dood kaduwan dad kale ay qabaan ooa in madaxweynuku saxan yahay arintaas maadaama uu soo dhicinayo waxyaabo muhiim oo dalka iyo dadkaba muhiim datii daawaada iyo aaadka wararke daawadayaal aaibada nagu xiran waaan markaas la wadaganaa xog soomaaliya ka jirta oo ku dhaafeysaa ma jiri doonto mana jirto waana sababtan saacad walba usoo gelino warta yale oo sugan oo tafaftaran ee wararka xulkee soo qaadanaynina oo kuwa daahson ayay u badan yihiin oo markaasi si hoose noo soo gaara dabcan aynu khibrad uleynahay arrimaha saxaafadda iyo siyaasadda ooan ku soo shaqeynayna dhowr iyo tobankii sana ee la soo dhaafay waada mahadsantiin daawadayaal qeybtaana halkaan ayaan kusoo gabagabeynayaa nabadgely